wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo deegaanka ee Soomaaliland Marwo Shukri Haaji Ismaaciil Bandare iyo wafdi ballaadhan oo ay hoggaaminayso ayaa maanta magaalada Berbera iyo deegaamada hoos ku yimaada ku yimi kormeer Hawleed waxaana ugu horeyn kulan lagu qabtay xafiiska gudoomiyaha gobolka Saaxil ku soo dhaweeyay wafdigaasi magaalada gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan wafdigan ballaadhan ee wasiirka deegaanka hoggaaminayo ee marka hore waa soo dhaweeyneyna saaka halkan waxa nagu soo booqday wasiirkii maxaa ku dhahay deegaanka iyo khabiir sare aqoonyahan sare oo ku takhasusay xaaladaha deegaanka ilaalintiisa ama bad ha noqoto ama beri ha noqoto ama dhibaatooyin ay keenayaan maxaa ku dhahay warshadaha ha noqoto saliidaha dhulka lagu daadinayo ha noqoto marka khabiir ku takhasusay deegaanka oo wasiirka la socda iyo saraakiishii wasaaradda oo guda kala duwan ayaa halkan nagu soo booqday runtii waxaanay ka hadlayeen un maanta waxay ahayd daraasad bay ururinayeen si ay ugu kowrgalaan howlo fara badan oo bulshada iyo dadka wadan u ah wasiirka ayaa kolley inoo sharixi doona aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa waanan u baahan nahay ka gobol ahaan in mar walba wasiirka oon aad isugu lug joogno oo aanu si dhow uga wada shaqayno xaaladda gobolka xagga deegaanka wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka iyo reer miyiga ee Soomaaliland Marwo Shukri Haaji Ismaaciil Bandare oo iyaduna faahfaahin dheer ka bixinaysa kormeerkan Hawleed ay u socdeen iyadii waftiga ay hoggaaminaysa oo ay ka mid yihiin khabiiro dhinaca deegaanka ah ayaa waxa ay tiri Ilaahay baa mahadleh waxaan u soo baxnay shalayto kormeer Hawleed oo aan ugu soo baxnay gobolka Saaxil horta Ilaahay baan ugu mahad celinayaa runtii oo halkan isugu keenkeenay inagoo caafimaad qabna gobolkan wax weyn gobolka Saaxil markan ka hadlo waxa weeyaan waxaan u maleynayaa haddii imka gobollada tartan la gelin lahaa xagga deegaanka haddii tartan la gelin lahaa inuu number 1 ka qaadayo koobka uu qaadanayo sababta waxa weeyaan waxay gidigood u wada helin yihiin sidee noo gala shaqeyn lahaayeen deegaanka marka aan deegaanka haddaynu sii kala yar qaadno beryahan dambe Saaxil waxa ku soo badanayay warshadaha waxa ku soo badanayay dekedoola iyadana laga shaqeynayay airport-ka laga shaqeynayay wadada corridor-ka laga shaqeynayay hawlo aad iyo aad u qiimo badan ayaa ka socda horumara gobolka Saaxil in oo gobolka kaliya de aan faa'iido u ahayn qaranka u dhan faa'iido runtii u ah annaguna marka maanta waxaan ku soo siyaarinay annagoo inta badan ka wada socona in hawlaha socda maanta waxaan ugu nimay inaanu balux iska weydiino halkay hawluhu marayaan inta badan hawlaha qaarna meel dhexay marayaan qaarna way isugu yihiin marka halka ay maanta marayaan hawlahaas sidii maaragtay dhinac ahaana dhaqaalaheena ugu sii kobci lahaa dhinaca kalena aynu u ilaalin lahayn deegaankii ayaa runtii aanu ka wada hadlayna ugu dambeyntii wasiirka horumarinta deegaanka iyo reer miyiga Soomaaliland Marwo Shukri Haaji Ismaaciil Bandare ayaa faahfaahin dheer ka bixisay khabiir dhinaca Ingiriiska uga yimi wasaaradda deegaanka iyo waxyaabaha uu la qaban doono khabiir baa nooga yimi dabada ninka Ingiriiska degan laakiin ka shaqeeya wuxuu aad uga shaqeeya waxa weeyaan dalalka horumaray ee inta badan carabta uu ka shaqeeya runtii waxaan Ilaahay ugu mahadcelinaynaa maxamed intuu maanta nagu soo kordhiyey ilaa daraad intuu nala joogay ilaahay baa mahadlay dee duruus khaasa ayaanu galay haddaanu wasaaradda nahay isagoo isu dheeli tiraya labadii horumarkii oo dhaqaalihiya iyo dhinacii kale oo ilaalintii oo deegaankii muxuu yeeli karayaa dhaqaalaha inoo soo kordhaya muxuu dadkeena yeeli karayaa dhinaca caafimaadka hadduu dhaqaalihii inoo kordhiyey dhinacii caafimaadka muxuu yeeli karayaa muxuu yeeli karaya generationada soo socda iyo ubadka soo socda sidee loogu maaragtay ay inagu haddaynu imika khayraad ka faa'iidaysano qolada caruurteennuna iyo caruurteennu ayayada ama wawugu noqonaynaan khayraadka uga faa'iidaystaan maanta iyo beri berberaanu haddii aan joogina gudaheeda oonu iska qaadaa dhigayna maarayaha dekedana waanu ballan baan loo leenahay waanu sugayaa isaga qudhiisa dee wixii nagu kordhinaayo iyo halka iyaguna marayaan waanu ka wareysanayno maxamed cabdilaahi soo fadhiistay star tv magaalada berbera